Xiirtii subaxeed dhulka Yuhuudda waxaa laga maqlay qaylo dhiila xambaarsan. Qof la dilay ayaa laga helay saxaraha. Waxaa toori lagala dhacay madaxa iyo meel walba. Wuxuu ahaa nin ka dhashay mid ka mid ah qabiilada Yuhuudda kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu qanisan magaalada. Yaa dilay ninkaas oo toorida ku tumaatiyay. Maxay tahay sababta loo dilay? Yaa geeyay goobta lagu dilay oo ahayd meel aad uga durugsanayd deegaankii uu ninkani ku noolaa. Markii la ogaaday ninkani goobta uu ku dhintay, waxaa dagaal ka aloosmay qabiilkii uu ninka la dilay ka soo jeeday iyo qabiilkii dhulkooda lagu dilay. Labadii qabiil waxa ay isku urursadeen wixii ay hub haysteen, waxaana dhex maray dagaal weyn. Waxaana ay labada dhinac iska dileen boqolaal ruux. Xilli ay fiintu dhex miranayso labadaas qabiil, waxaa u soo baxay nin Eebbe siiyey xigmad, nebi Alla soo diray, mid ay weynayn jireen Yuhuuddu, inaga oo muslimiin ahina aynu wada garanayno oo aynu jecelnahay. Waxa uu la yimid mucjiso garaadka ka sarreysa oo aanu caqligu sawiran karin, si uu u kala furdaamiyo labada qabiil ee dirirtu dhex martay, una badbaadiyo qoomkiisa. Waxay noqotay qisadiisu mid ladh looga dhigay suuradda ugu dheer Qur'aanka, suurad aynu akhrino boqolaal jeer, kana sheekaynaysa qiso kala dhigdhigan oo faahfaahsan. Qisadaasina waa qisada saca ee reer Bani Israa'iil. Ninka la dilay waxa uu ahaa midka ugu hantida badan reer Bani Israa'iil. Waxa uu lahaa hanti aan la soo koobi karin iyo ganacsi badan. Waxa uu dhalay ninkaasi gabadh dhag iyo dhaban lahayd oo aad u qurxoonayd. Mana jirin qaraabo kale oo uu lahaa ninkaasi marka laga reebo wiil uu adeer u ahaa oo keliya. Wiilkaasi waxa uu ahaa mid aan shaqaysan, wax dadaal ahna aan bixin. Waxa uu ahaa caqli carruur doqon ah oo ciidda qasta, halka uu adeerkiina ka ahaa nin xoog iyo xoolaba ku hogaamiya qabiilkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii doonay inuu guursado inanta ay ilmaadeerka yihiin. Waxa uu u tegay adeerkii isagoo oo u sheegay arrinka uu uga socdo, laakiin adeerkii waxa uu kala hor yimid diidmo qayaxan ilaa uu gurigiisii ka eriyey. Wiilkii muddo ayuu ka maqnaa gurigii, iyadoo ay dhaamisay nactooyo, xiqdi, ciil iyo uurxumo uu u qaaday adeerkii. Waxaa fursaddaasi ka faa'iidaystay Ibliis, isagoo iska soo dhigay wiilka saaxiibkii. Waxa uu u soo jeediyey xeelado iyo talooyin badan, dhinac walbana waa uu kaga wareegay, isagoo ugu dambayntii ku yidhi, dil adeerka si aad uga mid noqoto ehelka oo aad u dhaxasho maalka gabadhana lagugu guuriyo. Maalintii xigtay, wiilkii oo dhoola caddaynaya ayaa u tegay adeerkii, una sheegay inuu soo helay rag ganacsi doonaya oo lacag badan laga faa'iidi karo, isagoo u sheegay inuu hayo nin taajir ah oo meel durugsan deggan. Adeerkii waa uu ku raacay soo jeedintaas. Xilli ay habeen ahayd ayay baxeen, iyagoo afka saaray dhul ay qabiil kale degaan. Markii ay gaadheen dhulkii qabiilka kale, hal mar ayaa uu wiilkii isku soo rogay adeerkii, isagoo oo toorey ku boobay, naftana kaga jaray goobtaas. Wuxuu ku soo noqday wiilkii dhulkii ay degganaayeen. Subaxdii dambe ayaa uu tegay gurigii adeerkii. Waxaa soo dhoweysay inantii, iyada oo u sheegtay in la waayay aabbaheed ilaa xalay oo la warwarsan yahay. Wiilkii ayaa ka raadiyey meel kasta. Ugu dambaynna waxa uu tegay meeshii uu ku dilay adeerkii. Wuxuu ugu tegay dadkii deegaanka oo dul tuban meydkii, garan waayeyna cidda uu yahay. Markii uu indhaha ka qaaday, oohin ayuu qabsaday. Qaylo goodis ah ayuu afka ka shubay, isagoo magaciisa ku qaylinaya ayuu yidhi, waan u aargudi doonaa adeerkay. Maalmo gudahood waxaa dagaal baani dhex maray labadii qabiil. Tuula ayaa la isku laayay. Wiilkii waxa uu diiday xataa inuu qaato mag, isagoo istaagay in loo keeno ciddii dishay adeerkii si uu qisaas ugu fuliyo. Mid ka mid a odayadii garta ku jiray ayaa soo jeediyey in arrinta loo geeyo Nebi Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa ay ahaayeen Yuhuudi kuwo u xukun doonta. Markay arrin isku qabtaan, kamaysan labanlabayn ee waa ay u tegeen, iyagoo uga warramay dilkii dhacay. Tuulada dilka lagu tuhunsanaa waxay ahayd mid warwarsan. Waxay u dhegtaagayeen kuu yahay ninka dilka ka geystay deegaankooda. Markii loo tegay Nebi Muuse, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku yidhi hadal qariib ku ah dhagahooda. Waxaana uu yidhi, Eebbe wuxuu idin amrayaa inaad gowracdaan sac. Yaab ayaa ka soo hadhay reer Bani Israa'iil. Sannado ka hor inta aan nebiga la soo dirin, waxa ay ahaayeen kuwa caabuda lo'da, iyagoo u aaminsanaa Ilaaha xigmadda.
waxa aan fariir ku noqotay inay ilaahoodii hore gowracaan. Taasina waxa ay ahayd tijaabin uu Alle ku bilkeedinayo iimaankooda. Kuwa iyaga ka mid ah waa ay cadhoodeen, kuwa kalena waxa ay u maleeyeen inuu Nebi Muuse ku dheeldheelayo, laakiin si ay arrinka taagan u xalliyaan ayaa ay qaateen amarkii nebiga. Waxa ay weydiiyeen astaamaha uu yeelanayo sacu, waxaana uu sheegay inuu sacu noqdo mid aan curan oo ugub ah oo aanu noqon mid gaboobay ama yar una dhexeeya labadaas, midabkiisuna uu noqdo huruud daran oo indhaha basharka soo jiidanaya, oo aan wax bar ah lahayn, sidoo kale aan lagu qodan beeraha. Meel walba ayay ka raadiyeen ama ka goobeen, waxa ku adkaatay helistii saca, maxaa yeelay sacu waxa uu ahaa mid leh astaamo naadir ah ilaa ay u maleeyeen in aanu ifkaba sacaasi ku noolayn. Si kadis ah ayaa ay uga heleen meel aanay ka filayn guri ku yaal xuduudka tuulada ay degganaayeen wiil yar oo agoon ahaa oo aabbihii sannado ka hor geeriyooday, waxaanti ahna ka haystay hal sac iyo guri yar oo cariish ah kana samaysnaa dhoobo. Ayay ka heleen sicii ay raadintiisa ku dhibtoodeen reer bani Israa'iil. Waxa ay wiilkii ka codsadeen inuu saca kaga beddesho 2 sac oo kale. Waa uu ka diiday wiilkii yaraa. Haddana waxay u soo bandhigeen 10 sac inay kaga beddeshaan. Haddana waa uu ka diiday. Mar kale ayaa ay ku yidhaahdeen miisaankiisa oo dahab ah naga sii. Haddana waa uu ka diiday, ilaa ay ugu dambayntii ku yidhaahdeen naga sii saca oo 10 jeer la laba jibaaray miisaankiisa oo dahab ah. Ugu dambayna waa uu ka oggolaaday. Waxay sicii u keeneen Nebi Muuse, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxay u gowraceen sidii la amray. Halkan waxaa ka dhici doonta mucjisadii weyneyd, taas oo Qur'aanka Kariimka ahi uu inoo wariyay. Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu soo qaaday jeenigii saca, waxaana uu ku garaacay ninkii meydka ahaa. Naftii ayaa ku soo noqotay. Qaar badan oo ka mid ah reer bani Israa'iil waa ay suuxeen markii ay arkeen wax aanay weligood arag. Hal mar ayaa uu soo kacay meydkii, iyaga oo ay dadkii u jeedaan. Waxa ay weydiiyeen yaa ku dilay. Waxa uu ugu jawaabay inta uu farta ku fiiqay, waxa ay dilay wiilka aan adeerka u ahay. Meydkii dhulka ayaa uu ku dhacay, kelmad kalena kama ay soo bixin afkiisa. Wiilkii ayaa dil lagu fuliyay kadib markii ay gabadhii uu dhalay ninka dhintay diiday inay ma qaadato ama ay saamaxdo in adeerkeed. qisadan waxaa turjumay Jaamac Kayse Cismaan, waxaana idiin soo gudbinayay anigoo ah Cabdirashiid Khadar Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.